Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhegeystayaal idil ahaantiin kulanti wacan oo wanaagsan halkani waa radio Gedo codka gobolka Gedo muujada rirkeedu yahay 89.1 megahertz kuna soo dhawaada war wixii dalkiyo daafaha caalamka inaga soo gaaray warkan waxa uu diyaar aniga Cabdullaahi Maxamed Xamuud qodobada warkaad ku maqli doontaan waxa kamid ah madaxweynaha Djibouti oo ka tacsiyay geeridii gudoomiyihii gobolka Banaadir madaxweyne ku-xigeenka dawladda Puntland mudane Axmed Cilmi Cismaan Kraash ayaa hambalyo u diray shacabweynaha Puntland xuska sanad guuradii 21 ee 1 August ee asaaska Puntland dawladda Mareykanka ayaa si rasmi ah ugu baxday heshiiska gantaalada ridada gaaban ee ay kula jirtay Ruushka kadib markii Ruushka lagu eedeeyay inay gantaaladaasi u samaysanayso si qarsoodi ah taasi waxay ahaayeen qodobada warku ugu door corona haatan ku soo dhawaada iyagoo fiirsan balse qadar yar adeeg subaxyadii u dambeeyay adiga socday oo safar baan ahay lahaa ee miyaadan saaka bixin samiiray walaalay wax walba la jago waxba soo kordhay saakina waxa yimid wixii aan sugayno safarada u gali jirnay sifee warkaaga saakana maxaa yimid aan ku sifeeyay saakina waxa yimid kada Itel Mobile Company oo aan u aadi jirnay qaybaha kale oo ay ku leedahay Soomaaliya sida qaybta Muqdisho oo aan u doonan jirnay qalabka elektarooniga jumlada waxayna nooga furtay degmadeena Doolaado xarun cusub saacido walaal shirkadda maxay haysaa shirkadda Itel Mobile Company kada waxay noo keentay dhammaan telefoonada Itelka oo tayadoodu sareyso telefoonada ay shirkadda keentay waxa kamid ah kuwa screen-ka Itel S32 oo maskaxdiisu tahay 16GB RAM-kiisuna yahay 2GB wuxuuna leeyahay laba kaamiro Itel Prime 4 tablet oo maskaxdiisu tahay 16GB Itel P33 oo maskaxdiisu tahay 16GB wuxuuna leeyahay HD camera telefoonada yaryarka ee Itelka waxa kamid ah Itel 2171 oo laba sim kaarla ah Itel konton 80 oo 3 sim kaarla ah Itel konton 6 waxuu haynayaa bateriga 8 maalmood shirkadda waxa kale ay soo kordhisay dhammaan telefoonada shirkadda Siko haddaba qiimahu waa qiimihii xamar waxaadna ku helaysaa qiimo macquul ah shirkadda Itel Mobile Company waxa kugu diyaara shaqaale loo tababaray sida looga adeego macaamiisha haddaba xarunta shirkadda Itel Mobile Company waxay ku taallaa farsamaha degmada Doolaado gaar ahaan ka soo horjeedka baqaarkii hore ee shirkadda Kali wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir telefoon lambarada kala ah eber 6558 eber hal ama eber 6569 54 ama Etoobiyaanka eber 9 eber 4 ama eber 9 eber 2 56 kaasaynu ku daynaa qadarkaas yar adeega bulshada halku idinkaga imaanayna waa radio Gedo codka gobolka Gedo muujada rirkeedu yahay 89.1 megahertz madaxweynaha Djibouti oo u tacsiyay geeridii gudoomiyaha gobolka Banaadir warbixintaasi waxa ay noo soo jeedinaya محمد محمود عبد الرحمن محمد شريف madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Cumar Geele ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dawladda federaalka uga tacsiyay geeridii naxdinta lahayd ee ku timid gudoomiyihii gobolka Banaadir marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yarisow waxaa shacabka Soomaaliyeed la qaybsanaya murugada geerida ku timid gudoomiyihii gobolka Banaadir waxa si gaar ah ugu tacsiyeynaya dawladda federaalka oo u horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Geele haddaan nahay walaalihiina reer Djibouti mar walba waxaynu taaganahay garabkiina dawladda iyo shacabkuba ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa marxuum Yarisow ku tilmaamay inuu ahaa gudoomiye aad u firfircoon wax weyn ka qabtay nabadeynta iyo horumarka gobolka Banaadir madaxweyne ku-xigeenka dawladda Puntland mudane Axmed Cilmi Cismaan Kraash ayaa hambalyo u diray shacabweynaha Puntland xuska sanad guurada 21 ee 1 August ee asaaska Puntland warbixintaasi waxa ay noo soo jeedinaya mar labaad Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan
maxamed shariif. madaxweyne ku-xigeenka oo hadal ka jeediyey xuska munaasabadda 1 Agoosto oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe ayaa sheegay in Puntland 20 sano ee la soo dhaafay ay ku talaabsatay horumar ballaaran amigeeduna uu yahay mid taabogalay. sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka hadlay arrimaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. waxa uu sheegay in goboladii ay kaalinta koowaad kaga jireen aasaaskii Puntland oo kaalin weyn ku lahaayeen, waxaana uu tilmaamay in goboladii ay Puntland iyaguna yihiin oo la'aantooda Puntland aysan cagaha isu taageen. madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in uu aad u jeclaan lahaa dhammaan goboladii iyo dadkii samaystay Puntland oo dhan ay ka wada qayb galaan dabaaldega xuska, waxaana uu cadeeyay in inta aan ka qayb galin ee la kulmaya caburinta iyo cagajuglaynta ay ka qayb gali doonaan sanadaha soo socdo. amniga Dhuusamareeb oo lagu wareejiyay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. warbixintaasi waxaa inoo soo jeedinaya Nuruddin Xasan Deeq. munaasabadda amni wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug, xildhibaano heer federaal iyo guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug. wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa waxa uu sheegay in howlaha Galmudug ay hadda marayaan meel wanaagsan oo 40 cisho loo fadhiyay. wasiirka wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya amniga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ay si buuxda ula wareegtay. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa golaha wasiirada Galmudug, ayaa isna sheegay in ciidanka amniga sugayaan ma ahan kuwo kale la geyn doono goobo lagu talagalay si aysan u dhicin isbarbaryac. wax walba oo quseeyo amniga caasimadda loogu dambeyn doono hay'adaha amniga Soomaaliya. Dr. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Baadiyo oo ka mid ahaa guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ayaa isna goobta ka sheegay inay sugayaan ergadii ka qayb galaysay shirka, wuxuuna ugu baaqay inay yimaadaan magaalada Dhuusamareeb. xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa sheegay inay qaadanayaan doorkooda ku aadan dhismaha Galmudug maadaama deegaanada Galmudug laga soo doortay. Galmudug ayaa isku diyaarinaysa dhismaha maamulka loo dhan yahay, waxaana hadda soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay. kuwaasi waxay ahaayeen wararkii gudaha, balse intaana wararka dibadda aanan aadin. bal Nuruddin, dhanka ciyaaraha. Abdullaahi Ibrahim suuqa kala iibsiga ayaa aad la isdhaafsanaya warar badan ayaa ka soo baxaya. war hadda ugu dambeeyay ayaa waxa la sheegayaa goorma la go'aamin doona heshiiska uu Paulo Dybala ugu biirayo kooxda Manchester United. sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya gudaha dalka England, waxaa maanta oo Jimco ah la go'aamin doona heshiiska la filayo inuu Paulo Dybala uu ugu biiro kooxda Manchester United. wargeyska The Sun ee dalka England ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in wakiilada Paulo Dybala ay ku guuldareysteen inay kala heshiiyaan maamulka Red Devils ayaa la leeyahay maalmihii la soo dhaafay arrintii ku saabsaneed mushaarkii toddobaadlaha. wargeyska ayaa tilmaamay in maanta oo Jimco ah ay isku soo laaban doonaan oo miiska wada fadhiisan doonaan, iyadoo madaxa fulinta kooxda Manchester United uu meesha imaan doona sida ay wararka ay sheegayaan. wadahadalladan ku saabsan codsiga xiddiga reer Argentina ee ku doonaya inuu toddobaadkii mushaar 350 oo gani ah. Paulo Dybala ayaa hadda udub dhexaad u ah suuqa kala iibsiga ee xagaagan, iyadoo ay Juventus doonayso inuu u dhaqaaqo laacibkeeda kooxda Manchester United si ay kaga hesho waryahanka reer Belgium ee Romelu Lukaku. Dybala ayaa sidoo kale qorsheynaya inuu kulan la qaato tababaraha kooxda Juventus ee Mario Sarri ayaa la leeyahay Cabdullaahi iyo maalinta Isniinta ah ee soo aad si ay ugu wada hadlaan mustaqbalkiisa. sidoo kale Cabdullaahi waxaa la sheegayaa Pep Guardiola oo go'aamiyay bedelka Leroy Sané ee kooxda Manchester City. Manchester City ayaa isku diyaarinaysa inay iska fasaxdo xiddiga heerka caalami ee dalka Jarmalka Leroy Sané inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaagan si uu ugu biiro kooxda Bayern Munich. sida lagu soo xigtay warbixin dhowr ah ee dhanka saxaafadda, macalinka kooxda Manchester City ee Pep Guardiola ayaa sii go'aamiyay xiddigaha bedelka u noqon kara Leroy Sané haddii ay dhacdo inuu u dhaqaaqo Bayern Munich ayaa la leeyahay. Pep Guardiola ayaa u arkay in bedelka saxda ah ee ku habboon inuu buuxiyo booska Leroy Sané uu yahay xiddiga weerarka garabka kaga ciyaara Real Sociedad ee Mikel Oyarzabal. xiddigan reer Spain ee Mikel Oyarzabal ayaa labadii xilli ciyaareed ee la soo dhaafay wuxuu u dheelay kooxdiisa Real Sociedad 28 gool uu u dhaliyay, waana sababta uu u arko Guardiola inuu noqon karo bedelka Leroy Sané. 21 sano jirkan reer Spain ayaa kaga qiimeysan suuqa kala iibsiga ciyaartoyda adduun dhan 75 milyan oo euro, taasoo ay qayb ka tahay qiimaha lagu kansali karo heshiiska uu ku joogo kooxda Real Sociedad ayaa la leeyahay. Cabdullaahi iyo warbixinadaasi ayaa ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. aad buu u mahadsan yahay Nuruddin Xasan Deeq oo inoo soo jeedinayay wararkii ciyaaraha ugu door corona.
waxaad si toos ah noogu dhageysanaysaan codka gobolka Gedo muujada rirkeedu yahay 89.0 megahertz studio kuwaati aan ku leenahay degmada Doolow Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa si rasmi ah ugu baxday heshiiska gantaalada ridada gaaban ee ay kula jirtay Ruushka kadib markii Ruushka lagu eedeeyay in ay gantaaladaas u samaysanayso si qarsoodi ah. Heshiiska ayaa waxaa kala saxiixday madaxweynaha Mareykanka Ronald Reagan iyo hogaamiyaha Soviet-ka Mikhail Gorbachev sanadkii 1987 waxaana gebi ahaanba lagu mamnuucay gantaalada ridada gaaban ee gaaraya 500 ilaa 5,000 oo kilomitir. Mareykanka waxa uu sheegayaa in ay hayaan cadeymo ku saabsan gantaalada Ruushka samaysanayo oo loo yaqaano SSCA. Markii madaxweyne Trump uu sanadka horaantiis waqti u qabtay Ruushka in ay joojiyaan samaynta gantaaladaasi ayuu madaxweynaha Ruushka sheegay in ay gebi ahaanba isaga baxeen heshiiskii. maanta ayay ku ekeed waqtigii loo qabtay. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed oo xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay ayaa ka jawaabay su'aalo la xiriira afgambigii dhicisoobay doorashada soo socotay iyo arrimaha la xiriira xuquuqda aadanaha. Intaas Ra'iisul Wasaare Abiy wuxuu sheegay dadka fududaysanaya qulqulatooyinka dalka Itoobiya ka dhacay 22 Juun inay saxaan. wuxuuna intaa ku daray afgambigii xilligaasi dalka ka dhacay haddii ay dowladda si degdeg ah gacanta ugu dhigi lahayn waxay dalka oo dhan u horseedi lahayd khatar aad u weyn. mar wax laga weydiiyey xaaladaas askarigii loogu shakisanaa inuu dilay abaanduulihii ciidamada General Sakare Mokonin wuxuu sheegay in askarigaasi dhuunta uu dhaawac ka soo gaaray oo haatan isbitaalka lagu dabiibayo dhaawaca soo gaaray dartii maadaama uu hadli karin xogta isaga laga heli lahaa weli lagama helin. hase yeeshee shakhsigan loogu shakiyey dilka generaalka dadka uu telefoonka kula xiriiray gacanta ayay ku soo dhigtay xog badanna waa ay ka heshay ayuu yidhi. wuxuuna intaa ku daray inay heleen xog intaa dheer oo ku saabsan in la doonayay in generaal kale la qaarijiyo. intaasi ayaan ku soo afmeeraynaa war wixii dalkiyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdullaahi Maxamed Xamuud, dhanka farsamadana waa Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed Shariif. barnaamijku waxaa isku soo dabariday Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed Shariif. ciduu warkan u dhaafayna waxay dib ugu daalacan karaan barta baraha bulshada aan ku leenahay YouTube-ka iyo Facebook oo Radio Gedo markaasi aad qoraysid ee ku soo baxaya. intaasi ayaan ku soo afmeeraynaa. intaan warkan war la mid aan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.